waa markale mahadsanid markale wariyaha Ahmed Roble بسم الله الرحمن الرحيم وركي او كوبان وزيرك وزاره ganacsiga dalxiiska Soomaaliland ayaa maanta magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hawd ka dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Soomaaliland wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland mudane Cabdirajeed Ducaale Qambi ayaa magaalada Buurmey xarunta gobolka Awdal waxa uu ka furay tartanka ciyaaraha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan magaalada Buurma wasiirka horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi waxa uu kulan xafiiskiisa kula qaatay wafdi uu ka yimid safiirka Soomaaliland ee dalka Taiwan gudida qandaraasada qarankuna waxay daahfureen todoba mashruuc oo laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka Soomaaliland wararka caalamka intiisa kalena wafdi heerkiisa uu sareeyo oo ka socda ururka Taliban ee hoggaanka u haya dalka Afghanistan ayaa waxa ay socdaa lagu baxay waddanka Turkiga ogoraan lix qof ayaa dhimatay in ka badan 300 ah way ku dhaawacmeen kadib markii rasaas la hubiyay dad mudaharaad iyo magaalada Beirut ee xarunta dalka Lubnaan Israa'iil waxay bilowday qorsiyaal cusub oo dad Israa'iiliyeen ah lagu dagaaminayo dhulka Carabta ay leeyihiin ee magaalada Qudus intaasii waa qodobada warka ugu waaweyn imikii haatan ku soo dhawaada isagii oo fidsan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hawd ka dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelan doonto wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku wasiirka waxa dhagax dhigaasi ku weheliyay isduwaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee gobolka Hawd Mubaarak Cabdullaahi Maxamed mayorka degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Maxamuud Shine gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliland Jamaal Cayid Ibrahim gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuq ee Soomaaliland Dayib Aadan Xaaj Cali gudoomiyaha komishanka tamarta Soomaaliland Axmed Faarax Cadare xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raabo iyo xubno kale mayorka degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Maxamed Shiine oo halkaasii ka hadlay ayaa uga mahadceliyay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland dhismahan ay wasaaraddu ku yeelan doonto magaalada Beledweyne ee uu dhagax dhigay dhinacoodana gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Cayid Ibrahim gudoomiyaha komishanka tamarta Soomaaliland Axmed Faarax Cadare iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliland Dayib Aadan Xaaj Cali oo halkaasii ka hadlay waxay ugu mahadceliyeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska dhagax dhigga dhismahan iyagoo tilmaamay in qandaraaskii dhismahaasi la bixiyey muddo koobana lagu dhammaystiri doono waxaana tilmaameen in xaruntaasi ay gobolka Hawd ka dhigi doonto goob kaalin weyn ka qaadata ganacsiga u dhexeeya Soomaaliland iyo Ethiopia xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo isna munaasabadda dhagax dhigaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dhismahani iyo mashruuca dhagax dhiguba uu gobolka Hawd ka dhigayo kuwo isku xidha Soomaaliland iyo Ethiopia isla markaana ay keeni doonaan shaqo abuur ugu dambeyna barasabka gobolka Hawd Axmed Yasiin Maxamed Faarax iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland mudane Maxamuud Xasan Saad Saajin oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen in Beledweyne ay noqon doonto meel isku xidha Soomaaliland iyo Ethiopia isla markaana ay xoog u mari doonaan ganacsatada labada dal u kala gooshaya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirajiid Ducaale Qambi ayaa magaalada Buurmey xarunta gobolka Awdal waxa uu ka furay tartanka ciyaaraha heerka koowaad iyo heerka labaad ee ka dhisan magaalada Buurma waxa munaasabadda lagu furay tartanka ciyaaraha kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee magaalada Buurma ka hadlay oo ka warbixiyay tartan ciyaareedkan Samarool Cabdullaahi Cilmi oo ka mid ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliland iyo Maxamuud Xasan Qudax oo agaasimaha waaxda isku xirka gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay tilmaameen in dadaal weyn ay wasaaraddu ugu jirto in gobol walba iyo degmo walba la gaarsiiyo nidaamyada kala duwan ee ciyaaraha iyagoo u rajeeyay ciyaartooyga kala duwan ee tartamada ka qaybgalaya in ay ciyaar wanaag iyo akhlaaqiyad aad u sarreeya ku soo bandhigi doonaan tartamadan muddada ay soconayaan dhinacooda waxa iyaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliland Fuad Axmed Cali iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiibaro waxay tilmaameen in tartankan ay ka qaybgeli doonaan 8 kooxood oo ka kala tirsan kooxaha heerka koowaad iyo kooxaha heerka labaad ee magaalada Buurma kuwaasi intooda badan ay ka ciyaarayaan
way ku ciyaarayaan magaca wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda iyo ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliland uu leeyahay iyagoo dhalinyarada ku buuriyay in ay soo bandhigaan ciyaaro qurux badan oo ay tusaale u noqdaan gudahanba ciyaartooyinka ka jira gobollada Soomaaliland ugu dambeyn wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo isla halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in ujeeddada ciyaarahan loo qabanayo ay tahay sidii dhalinyarada looga reebi lahaa aafooyinka tahriibka balwadaha mukhadaraadka iyo dhaqamada xunxun oo uu sheegay inay tahay wax loo baahan yahay in dhalinyarada laga ilaaliyo wasiirka horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane xasan maxamed cali gaafaadhi ayaa kulan xafiiskiisa kula qaatay wafdi uu warkacayo safiirka soomaaliland ee dalka taiwan safiirka iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay socdaal iyo kormeer indhaindhayn ah ku tagaan cusbitaalada dalka iyagoo sidoo kalena wax ka qaban doona xogta cisbitaalada waxaanay u bedeli doonaan hab casriya waxay sidoo kale wafdigu dhagax dhigi doonaan dhismeel casriya oo laga hirgelin doono cusbitaalka weyn ee magaalada hargeysa kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka soomaaliland dr maxamed cabdi xirgeeye iyo qaar ka mid a madaxda kale ee wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiirka caafimaadka ee jamhuuriyadda soomaaliland mudane xasan maxamed cali gaafaadhi oo kulankaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wafdigani ay soomaaliland sii joogi doonaan ilaa iyo bishan aynu ku jirno iyaga oo inta aanay bixinna warbixintooda u soo gudbin doona wasaaradda horumarinta caafimaadka ee jamhuuriyadda soomaaliland guddida qandaraasada qaranka ee dalka ayaa daafuray 7 mashruuc oo laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka kuwaasi oo ay ku tartameen shirkado fara badan munaasabadda guddida qandaraasada qaranka soomaaliland ay ku daafurayeen mashaariicaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka soomaaliland nuux maxamed xuseen agaasimaha guddida qandaraasada iyo sidoo kale shirkadihii u tartamay qandaraasadaasi waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasada qaranka nuux maxamed xuseen oo sheegay in 7 mashruuc ay ku tartameen 27 shirkadood waxa uu caddeeyey in guddida qandaraasadu ay u ballanqaadayso shirkadahaasi ku tartamaya mashaariicdaasi in ay si daahfuran u xulan doonaan 7 guulaysta ee mashaariicdaasi fulin doona dhinacoodana qaar ka mid ah shirkadihii ku tartamaya mashaariicdaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin hufnaanta ay guddida qandaraasada qaranku u sameynayaan shirkadaha iyo sidoo kale inay aqbali doonaan go'aamada ka soo baxa guddida qandaraasada ee dalka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa magaalada hargeysa waxay ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan wacyigelinta ICT-ga barnaamijkan ay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu ugu talagashay inay ka qayb qaataan islamarkaana lagu wacyigeliyo ardayda jaamacadaha ee dalka ardayda dugsiyada sare iyo bulshada rayidka iyadoo ay doodan ka qayb qaadanayeen khubaro takhasus u leh arrimaha tiknolojiyadda oo xoogga saaray khataraha ku gadaaman adeegsiga khaldan ee tiknolojiyadda doodaasi oo ujeedadeedu ahayd in wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda soomaaliland ay bulshada la wadaagto adeegsiga khaldan ee tiknolojiyadda waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda soomaaliland saxardiid axmed oo tilmaamay in barnaamijkan iyo doodani ay tahay mid ay ugu jeedaan in ay bulshada reer soomaaliland ku wacyigeliyaan una jiheeyaan oo ay u tilmaamaan sida ugu fiican ee ay uga faa'iidaysan karayaan tiknolojiyadda gaar ahaana dhinaca wanaagga iyo horumarka sidoo kale agaasime saxardiid axmed waxa uu tilmaamay in ujeeddada labaad ee wacyigelintani ay tahay in dadka reer soomaaliland ay uga digaan una tilmaamaan khataraha iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo marka si xun loo adeegsado tiknolojiyadda mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda hargeysa ayaa kulan lagaga arrinsanayay sida ugu habboon ee lagu horumarin kara biricda magaalada hargeysa ee caasimadda waxay la qaateen qaar ka mid a injineerada aqoonta durugsan u leh qurxinta iyo bilicda magaalooyinka xogayaha dowladda hoose ee magaalada hargeysa siciid nuur ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi ay la qaateen qaar ka mid a injineerada aqoonta dheer u leh qaabka loo qurxiyo magaalooyinka waaweyn kuwaasi oo hore ugu tartamay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa balse aan ku soo bixin doorashadaasi waxa uu sheegay in ka maamul dowladda hoose ahaan ay ka go'an tahay dhegeysiga iyo weelaynta talooyinka lagu horumarin karayo caasimadda hargeysa ee ay qabanayaan khubarada aqoonta durugsan u leh xogayuhu waxa uu taasi ku daray in waajib cid walba saaran ay tahay qurxinta iyo bilicda magaalada caasimadda ee hargeysa taasi oo uu sheegay inay u baahan tahay cilmi iyo aqoon lagu maareeyo iyadoo uu sheegay in ay cid kastaba afkaarteeda soo dhoweynayaan
حقوقي وحوطها سرعة إن كلن كاسي أي ليشن خبرة ذاي كتيرين إنجنير عبد القادر إيمان إنجنير جدي أو لبض وبوخرة وصل ترتمي كبل نقشة أقول هذا كان كعاصمة دهر جيسة وحو وجم هذا علي قرشية شو دي أي وجود تلاجلين إن أي كهول جلان أو أي كشة غيان مرك أي حبناها أقول هذا كان كقصة بحان أو أي شيء إن أي وقت كان لبر برتاجي هي المملكة عاصمة دهر جيسة سلام كانا أي كبيرن دونا وحي خبرة يو ويا أرجنبا أي ليهين gabagabadii xogeyaha fulinta dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin cid kasta oo fikir lagu horumarinayo caasimadda Hargeysa isla markaana ay talo iyo tusaale ka qaadanayaan maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Seela ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelan doonto dawladda hoose ee degmada Xariirad ee gobolka Salal mayrka magaalada Xariirad عبدالله حسن ورسمي أو كور بحية حرونتا عصب أي يلان دوتو دولادو هوسي أي دقمد حرير ضياء الشيغي إن لسما حرونتا سي أي كوبا حيسور نغالا لنصد نكون أو دولار كمريكنكا وحاو حسين حرونتا سي أي كالينكا قادم دونتو سيدي كور لوغو قادل ها أذيكيدا أي أقبطو بلشيدا كنول دقمد حرير مايركا دقمد سيلع يوسف عوالا داهير ويسال كاسي كالي أي الشيغي إن لسما حرونتا سي ويهي من دقمد سي ay u baahnaayd waxa uu intaas ku daray in miisaaniyadda sanadkan ee dawladda hoose ee degmada Seela ay ugu jirto in degmada Xariirad laga hirgeliyo qorshe ay yeelato degmadaasi iyo wada laamiya oo dhererkeedu dhan yahay 3 km ugu dambeeyay gudoomiyaha gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur ayaa sheegay in maamulka gobolkaasi uu kaalintiisa ka qaadanayo horumarinta ka socota degmooyinka gobolka hoose imaada waxa uu bogaadiyay maamulka dawladda hoose ee degmada Xariirad isagoo intaas ku daray in wasaaradda arrimaha guduhu ay gacan qabaneyso maamulada degmooyinka dalka ee ku hawlan horumarinta adeegyada bulshada. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland ayaa tababar ku saabsan gargaarka degdeg ah waxa uu furtay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Gabeel. Waxa halkaas ka hadlay xubno ka tirsan shaqaalaha tababarkaasi qaadanaya iyagoo sheegay in tababarkaasi uu yahay mid ay u baahnaayeen waxaanay ballan qaadeen in casharada ay ka faa'iideystaan ay kaga hawlgeli doonaan goobaha ay bulshada ugu adeegaan isduwaa wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Gabeel oo isnaalkaasi ka hadlay waxa uu madceliyay mas'uuliyiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda ee tababarkaasi siinaya hawlwadeenada wasaaradaasi ee ka hawlgala gobolkaasi xogeyaha gobolka Awdal ayaa xilkii u kala wareejiyay sidii hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal iyo sidii cusub ee dhawaanta xilkaasi loo magacaabay sidoo kale waramay wariyaha gobolka Awdal ee wakaaladda wararka ee Solna Cabdisalaan Saaha waxa munaasabadaasi goobjoog ka ahaa masuuliyiin kala duwan oo ka socotay laamaha dawladda ee gobolka Awdal isduwaye hore ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland ee gobolka Awdal Khadir Yasiin ayaa halkaas ka hadlay waxaanu sharaxaad ka bixiyay waxyaabaha wasaaradiisa gaar ahaan xarunta gobolka Awdal u qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayay waxa uu ballan qaaday in uu la shaqeyn doono isduwaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay geesiisana isduwaha cusub ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal Cabdi Wahaab Xuseen Muumin oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in muddada xilkaasi uu hayo uu ka shaqeyn doono sidii ay xarunta gobolku u horumari lahayd isla markaana oo halka ka sii wadi doono hawlihii ay hore u soo qabteen mas'uuliyiinta iyo shaqaaluhu ugu dambeyn xogeyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu ayaa hadalada sagootisay soo dhaweyna halkaasii ka soo jeediyay halka warka aad ka dhageysanaysaan waa Radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland wararka naga soo gaaraya caalamka intiisa kalena wafdi heerkiisa uu sareeyo oo ka socda ururka Taliban ee hoggaanka u haya dalka Afghanistan ayaa gaaray galabta dalka Turkiga iyagoo wada hadal dalkaasi kula yeelan doona wufud ka socota dawladaha reer galbeedka iyo midowga Yurub afayeen hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Afghanistan oo lagu magacaabo Abdul Qahar Balkhi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxa uu sheegay in wufdigan ka socda dalka Afghanistan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Afghanistan Amir Khan iyadoo ay wufdigaasi ku weelin doonaan socdaalkiisa xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dawladda Taliban ee Afghanistan. Afayeenka oo leh wasaaradda arrimaha dibadda ee Afghanistan waxa uu sheegay in labada dhinac ee Afghanistan iyo wadamada reer galbeedku ay ka wada xaajoon doonaan danaha dhinacyadooda u dhaxaysa gaar ahaan dhinaca mucaawinooyinka socdaalka iyo duulimaadyada iyo xagga ganacsigaba. Mr. Balkhi waxa uu sheegay in wufdigani ay tegeen dalka Turkiga kadib markii martiqaad rasmi ah ay ka heleen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga
هل أسكري أو كتر سنة عيد مذا سوريا أي دمتي صدح كلنا ويدا وعمين كدي مركي ديار ذها عيد مذا إسرائيلين تو أي ورر كوك هذين جده هذا الك سوريا سيدلوا شجع ور لجو بهي وكالة ور ك دولة سوريا سنة ديار ذها عيد مذا إسرائيلين تو وحي ور كسي كدي له هل أسكري أو عيد مذا سوريا كتر سنة يجا أو صدح قف أو كلنا رواي سو جرسي ور كان أي عيد مذا إسرائيلين تو وحي كوبك سنة مجال ذا تدمر أو كتر الله جبل كحمس iyadoo saddex qof ee ku dhaawacmayna ay ka tirsan yihiin kooxaha dawladda Iran taageera ee dalka Suuriya warkan lagu baahiyay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sana ayaa lagu sheegay in diyaaradaha Israa'iiliintu ay bartilmaameedsanayeen tower ku yaala gobolkaasi iyo goobo kale oo ay ciidamo degan yihiin ugu yaraan 6 qof ayaa dhimatay in ka badan 700 kalena waxa soo gaaray dhaawacyo kadib markii ay ku dhacday rasaas lagu furay dad mudaharaadayay sida ay xaqiijiyeen hay'adaha bisha cas ee ka jira dalka Lubnaan dadkan mudaharaadayay oo ha taageereysha ururada Hisbullaahi iyo Amal ayaa waxa ay dalbanayeen in dawladdu ay soo bandhigto baaritaanka qarax sanadkii hore ka dhacay degada magaalada Beirut ee caasimadda wadanka Lubnaan iyagoo sidoo kale dalbanaya in uu iscasilo baalaha gacanta ku haya baaritaankaasi qaraxa boqolaal mudaharaadayaal ah ayaa maanta isugu soo baxay barxadda cadaaladda ee magaalada Beirut iyagoo ku baaqay in xilka laga qaado baalaha gacanta ku haya dabagalka qaraxi weyna ee ka dhacay isla markaana burburiyay degada magaalada Beirut kaasi oo lagu magacaabo Tariq Bitar iyagoo ku eedeeyay inuu siyaasadda dalkaasi ku dhexmilmay oo aanu dhexdhexaad marnaba ka ahayn dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlay meelo badan oo caasimadda dalkaasi Lubnaan ee Beirut ka mid ah iyadoo ciidamada dalkaasina ay isku dayeen in dadkaasi mudaharaadii ay kala eriyeen dhinaciisana ra'iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najib Mikati oo warbaahinta dalkaasi la hadlay ayaa ugu baaqay dadka mudaharaadii in ay istajiyaan oo xaaladda ay nabad ku soo dabaalan ilaa ay hadda lama garanayo cid geysatay toogashada dadkaasi ay ku dhinteen ka dhacday magaalada Beirut Xukuumadda Israa'iil ayaa bilowday qorshayaal cusub oo ay deegaameen kaga sameeyayso goobo hore aan loogu ogolayn in lagu deegaameeyo dadka Yuhuuda. Dhulka ay Israa'iil qorsheysay in deegaaminta cusub ay ka sameeyso ayaa u badan deegaanka magaalada Qudus. Iyadoo la filayo in dhawaan dhismayaal cusub laga bilaabo meelo ay ka mid yihiin xaafadda Khirbet oo ku taala koonfurta galbeed ee magaalada Qudus. Sidoo kale qaybta qorsheynta ee dawladda hoose ee magaalada Qudus ayaa maalintii shalay waxay ahayd tub bilowday dhismaha wadooyin iyo dhismayaal ay ka dhisayso deegaanka Gifti al Hamatos oo hore mamnuuc uga ahaa dadka Yuhuuda ee halkaasi lagu deegaameenayo iyadoo halkaasi ay ku nool yihiin dad tiro badan oo Falastiiniina qayb kale oo ka mid ah xaafadaha magaalada Qudus ayay hore ay xoog dadkii deganaa uga kaxeeyeen ciidamada Israa'iiliintu ee falastiiniinta ahaa iyagoo ku wareejinayay dad yuhuuda oo dhulkaasi lagu deegaameenayo warkii caalamka oo aad kala socoteen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaha aanu jecelahay ee nala soconaya waa nageynta